حفلت لغو تاغي سيهاي مشارحة مدحويني جرنال أسد عثمان أسد ديانو أيا لغو قبتي مغرادة بو هودلي حفلت دان وحا لغو عسمي وحا قرادك ديغان كبو هودلي دان ليرادة وردها وينكا وحينا الشيغين أو تاغير بران أموتشين مشارحة مدحوينها دولادة بودلان سنة دلوادة كون ساقالي يتوانكا جرنال أسد عثمان أسد ديانو waxayna sheegay in musharaxan wax badan uu ka qaban doono xaaladda Puntland haatan ay ku sugan tahay iyagoo ku amaanay musharaxan inuu u soo halgamay deegaanka Puntland isla markaana uu yahay musharax kale oo caawiya dadka iyagu jilicsan musharaxa marka aynu i yar ka taabano musharaxu marka koobaad waa kuma waxa weeye waa General Asad waa ninka Asad Cismaan Diyaro waa ninka أبنك بدلان إلهي با قعنتك وهي قعنتك وهي وننك مال انتيا يقدر هيد وحنك سوقاذن كرنا مد آمال لبا ما انتي سوچ إيا قرمال بدلان لغو سو دولي لكي هو قامنا يي عادوغا قعنتا برتا وكو قبتي وياسي Puntland waxa halbowle u ah oo magaalada ugu weyn ay tahay Boosaaso. Boosaaso waa halbowlaha cadawgu uu jecel yahay mar walba inuu dadka reer Puntland ka naafeeyo. Waa ninka amnigeeda xaqiijiyay weeyaan Asad. Asad wuxuu istaahilaa madaxweyne waayo sababtoo ah iyadoo dadka kale ee reer Puntland ay seexdaan USA isugu afar iyo labaatan ka saacad soo jeeda dadka reer Puntland. Puntland maanta waxa raacid samata bixisa. Waa ogtiin shacabka de codka iska leh. Shacabka codka shacabka leh. Puntland reer Puntland baale. Maanta waxa loo baahan yahay Puntland in la samata bixiyo. Qurbajoog maanta aanu cil qabnaa ma jirto. Generalku waa nin dalka wax badan soo qabtay, waa nin uu soo halgamay. Xagga amniga iyo hadii la ku idmaayo xagga horumarkaba dadka qurba joogta ay markay ay soo sharaxaan ee Puntland yimaadaan markay soo sharaxaan haddana dib ay u noqdaan Mareykan iyo Ingiriis bay dib ugu noqdeen dhulka ay ka yimaadeen waxaad moodaa sida hay'adaha qora riboodka dadka baahidiisa haddana inay cid ay ka yimaadeen la soo tashanayaan anagu qurba joog dambe aamin imayno waxaan taageerayna oo garab taaganahay musharaxa dhalinyarada ah أسد عبد الله ديانو أسد عبد الله اسمان ديانو أد بنوسو دوينينا وانو تاغير سنهاي وانو قرب تاغن نهدا نهي دالين يرادا قبل كعين السلام عليكم بان سلام يا هذا الكينو والا دمين وحانين تاغير سنهاي مشرح أسد عبد الله اسمان ديانو مشرح دالين يرايو dalkii si dadkiisa wax u qabanayo wadankan aad u jooga oo aan qurba joog naga tagayahay aad baan taageersanahay bulshada gobolka Cayn murashax general Azad Cismaan Cabdullaahi Diyano oo ka sharaxan maamulka Puntland murashax madaxweyne Puntland 2019ka waa markii koobaad waxaan u maleynayaa murashaxiinta dawladda Puntland waa murashaxii koobaad ee laga taageero gobolka Cayn wuxuu helay kaalintii koobaad inuu galo inuu garto inuu la soo xidhiidho dhalinyarada gobolka oo isku xiro ay wada hadlaan ka bacdina anaguna aanu jawaab celinteeda ay noqotay inaanu tusno taageerada aanu hayno inuu yahay gobolku gobolkiisi waxaan leenahay general Cabdullaahi general Asad Cismaan Cabdullaahi Diyano waa ku taageersanahay waxaan u maleynayaa reer Puntland cid ay taageeraan Puntland waa dooran doonta insha Allah ta'ala sports ka gobolka halkan maanta waxaan ka taageernaa general musharax madaxweynahan wali la dhaarin general Asad Cismaan Cabdullaahi runahaantii madaxweynahaasi waa magaranaysa madaxweynaha aan u aqoonsanay madaxweynaha inuu yahay aan wali la dhaarin madaxweynaan waxa uu dheer musharaxnimada waxa uu dheer oo jeneraalnimada waxa uu dheer difaacnimada waxa uu dheer waxa uu dheer inuu yahay samafale waxa uu xusuusnaa dhaqtar wara telefishka calaamiga Sam News buu hoole